haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi haddii aad nagu cusubtahay subscribe saaro gambalka furo daawo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali kayre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ka shaqeynaya maalmihii ugu dambeeyey galmudug ayaa khilaaf xooggan soo ka dhexgalay islamarkaasina laga yaabay xilka laga qaado wasiirka iyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre ayaa ballamihii ugu baxay inta badan odayaal ay ballamo ka qaadeen islamarkaasina iskaga soo hayaamay sida la sheegay dhuusamo reeb kadib markii khilaaf xooggan oo ka jiro baarlamaanadii ilaa iminkan ra-iisul wasaare xasan cali kayre oo ka xun yahay baarlamaanada halkaasi kasoo baxay islamarkaasi u arkaa in halkaas lagu dhabarjabiyey waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo federaalka cabdi maxamed sabriye ay isku khilaafeen dhismaha baarlamaanka galmudug oo xildhibaanada badankooda la shaaciyey la dhaariyey islamarkaasina uu raalli ka ah ra-iisul wasaare kayre islamarkaasina dusha ugu tuuray in halkaasi la dib mariyo islamarkaasina xildhibaano aan taageersanayn kayre halkaasi ay kasoo baxaan wasiir sabriye ayuu kalarka ku dhegan yahay islamarkaasina macquul ay tahay inuu xilka ka qaado maadaama halkaasi sidii la rabay u dhici waysay wararka ay heshay warbaahinta maaca calansida media ayaa sheegaya in wasiir sabriye uu rajo ka qabay in la qanciyo beelaha tabashada qaba iyadoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka cusub baarlamaanka soomaaliya balse aysan dhicin in go-aan gaar ah laga qaato cabashadaasi sidoo kale warbaahinta dadkii ay la hadashay waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya uu jimcihii kasoo dhaqaajiyey dhuusamo reeb kadib markii uu sheegay in uusan waxba u haynin odayaasha qaar oo looga baxay ballamihii uu kasoo qaaday mana cadda inuu dib ugu laabtay iyo in kale ayaa layidhi beelaha saacad saleebaan dir iyo kuwo kale ayaa cabasho xooggan ka qaba sida loo maareeyey soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee galmudug waxayna qaarkood ku doodayaan in lagu farageliyey soo xulista waana sababta keentay in wasiirka uu cararo islamarkaasina go-aanka ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo guddiga farsamada ay qaateen jimcihii lasoo dhaafay xogta aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka uusan ka warqabin ku dhawaaqista baarlamaanka balse uu ku howlanaa sidii uu xaliyo dhowr beleed oo cabasho ka qabta xildhibaano aan badnayn oo ku jira liiska balse isagoona ka warhaynin liiskii la sii daayay islamarkaasina la shaaciyey si kastaba ahaatee sidaasi ayuu ku xanaaqay islamarkaasina dhuusamo reeb iskaga hayaabay taasi oo aheyd inuu joogo ilaa iyo madaxweynaha laga dooranayo halkaasi isku diba dhacdo kadib uu muqdisho dib ugu soo laabto si waliba xaaladda galmudug ayaa u muuqata inay dhinac u sii dhacaysa kadib rafaad dheer oo soo jiitamaya 7 bil ee ugu dambeysay dad badan ayaa go-aankan u arka qalad halkaasi qaarkoodna ay u arkaan mid laga fursan waayo islamarkaasina xal u arkaan si kastaba ahaatee ra-iisul wasaare kayre iyo wasiirkiisa ayaan ogeyn khilaafkooda halkay ku dameyn doonto maadaama uu ra-iisul wasaare kayre uu yahay danayste islamarkaasina mar haddii galmudug ay soo dhamaato waxaa macquul ah inuu sabriye shaaka ka siibay islamarkaasina ay tahay inuu xilka ka qaado si kastaba ahaatee meesha ku dhamaata dacwada dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug oo maanta la rajaynaya inay wada kulmaan islamarkaasina shirkoodii ugu horreeyaan halkaasi jilbaha isla gashtaan waxaa maanta lagu wadaa in magaalada dhuusamo reeb ee xarunta maamulka galmudug kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug oo shalay la dhaariyay islamarkaasina qaarkood ay kasoo horjeedaan dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina guul loo arko inay baarlamaan cusub halkaasi yeelato xildhibaanada ayaa kulankooda ugu horreeya iska dhex xulan doono hoggaanka kumeelgaarka ah inta laga soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka halkaasi waxaana baarlamaanka guddoomiye u sii noqon doono ninka ugu da-da weyn ama shaqsiga ugu cimriga weyn ee baarlamaanka cusub ee lasoo doortay ammaanka xarunta ay ku shirayaan baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa si weyn loo arkeeyey waxaana sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah baarlamaanka iyo magaalada la dhigay qaarkood ciidamada ammaanka xaqiijinaya islamarkaasina gebi ahaanba aagaasi la xirin maadaama xildhibaanada laga cabsi qabayna halkaas waxa loo geysto baarlamaanka cusub oo yeeshay maamulka galmudug ayaa la filayaa in dhowaan magaalada dhuusamo reeb kusoo doortaan guddoomiye baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa islamarkaasina halkaasi ay noqoto galmudug cusub islamarkaasina wixii kasoo baxa ay noqoto mid ay wada intifaacaan ree galmudug shacabka kuwada nool oo idil si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa la rajaynayaa inay guul ku dhammaatay islamarkaasina ee si nabdoon ugu dhacdo dadka qaarkood ayaa waxay odhanayaan waa meesha keliya ee nabad iyo nolol ku jabi doonaan mar haddii uu soo baxo madaxweyne kasoo horjeeda islamarkaasina mucaaradka ah
dhinaca kale budland oo shaacisay xilliga la fulinayo doogashada raggii lagu helay kiiskii caaisho yari islamarkaasina kufsiga iyo waxyeelada u geystay. xeer ilaaliyaha guud ee maamulka budland mudane maxamuud xasan ow cismaan ayaa shaaciyey xilliga kama dambayska ah ee xukunka dilka doogashada ah lagu fulin doono raggii lagu helay kiiskii caaisha ilyaas aadan. ow cismaan ayaa telefishinka budland u sheegay in raggaasi oo gaaraya 3 la toogan doono subaxnimada talaadada ah ee 11-ka bisha soo socota ee febraayo 2020-ka. si kastaba haatee raggaas arxan darada ahaa ayaa gabadhii yareed islamarkaasina kufsaday halkaasina ku dilay ayaa iminka cadaaladda la marsiinaya. sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuu shalay wareejiyey galka fulinta xukunka oo ay ku lifaaqan yihiin warqadii dhaxal koobka iyo codsigii khiyaas dalabka ee qoyska marxuumad caaisha ilyaas aadan. 3 xukunada ah ayaa kala ah cabdishakuur maxamed dige, cabdisalaam cabdiraxmaan warsame, iyo cabdifataax cabdiraxmaan warsame oo ayaga dhammaantoodba gabadhaasi yareedda sakiirka ee kufsaday horena u dilay. maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, midda Racfaanka iyo tan sare ayaa waxa ay xukun dil toogasho ah ku rideen raggaani kadib markii lagu helay kiiskaani. caaisha ilyaas aadan ayaa 12 jir aheyd ayaa la isugu daray kufsi iyo dil bishii Febraayo ee sanadii 2019-ka, waxaana dhacdadaasi ay si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliya, islamarkaasina qof waliba oo dareen leh eeg ohisiisa, islamarkaasina in muddo ah cadaalad loo raadinayay. qoyskii halkaasi deganaay ayaa lagu soo warramayay in halkaasi iskaga hayaameen cadaalad darro darteed, maadaama ay waayeen islamarkaasiba dad loo soo qabto. si kastaba ha ahaatee, ciidamada Puntland oo baaritaan dheer sameeyey ayaa la rajaynayay inay halkaasi si dirqiya ay ku soo qabteen raggani kufsiga bini'aadnimada ka baxsan geystay. dhinaca kale, qodobka xiga, nooca musharaxa u baahan tahay galmudug iyo guuxa ka dhex jira xildhibaanada cusub ayaa laisla dhexmarayaa. waxaa shalay la dhaariyey inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee galmudug, kuwaasi oo u badan dad dhalinyaro ah oo aqoon leh kana duwan kuwii ayaga ka horreeyey, inkastoo qaarkood la sheegay in ay si sharci darro ah oo hanaanka saxda ah dhinaca marsan ay ku noqdeen xildhibaano. haddana mar haddii la dhaariyey, sidaasi ayay ku xoroobeen oo ay ku noqdeen xildhibaano saxa, islamarkaasina la rajaynayna wax badan qabtaan. xog aruurin gaar ah oo la sameeyey guuxa xildhibaanada cusub kuna aadan nooca musharax madaxweyne oo ay danaynayaan ayaa waxay intooda badan isaga mid ahaayeen inay khasab tahay in musharax madaxweyne ee xilligan galmudug oo u baahan tahay uu labada sifo qaarkood uu lahaado: kow, inuu yahay nin deegaanka yaqaana, xog ogaalna u ah muddooyinkii lasoo dhaafay duruufihii amni iyo kuwii siyaasadeed ee ka jira galmudug, islamarkaasina aad u xog ogaal ogsan; labo, inuu leeyahay aqoon iyo karti uu ka maamuli karo howlaha dowladda galmudug oo xilligaani u baahan qof ka duwan kuwii hore uu soo maray, aragti fogna leh, islamarkaasina aad u caqli badan; saddex, inuu yahay mid ka dhex yimid bulshada galmudug ee aan kor laga soo tuurin, ayaa lagu yiri kalsoonida ay ka rabaan xildhibaanada iyo shacabka reer galmudug oo iyagu ah cidda uu madaxweyne u noqon doono; saddex, inuusan ka mid ahayn ururada siyaasadeed ee dalka ku hardamaya oo uu yahay nin ka madax banaan isqabqabsiga siyaasadeed ee Muqdisho ka jira, muxaafad iyo mucaarad midnaba aan ahayn. si arrintaasi saameynteeda looga ilaaliyo galmudug cusub oo aad u nugul oo aan xamili karin culays intaasi la eg, ayaa lagu yiri; shan, inuu yahay qof isku wadi kara dhammaan dhinacyada kala duwan, xisbiyada siyaasadda, culimada beelaha iyo deegaanada kala duwan ee galmudug, islamarkaasina aadka isku khilaafsan; inuu yahay qof amniga iyo dowlad dhisidda garanaya, maadaama caqabadaha maanta haysta galmudug ay ugu weyn yihiin amni darro iyo dhismo la'aanta hay-ado dowladeed oo arrimahaasi sabab horumar la'aan baahsan ee deegaanka ka jira; todoba, inuu qorshe iyo barnaamij siyaasadeed leeyahay oo lagula xisaabtami karo ee uusan iska socon, sidoo kalena uu aragti ka leeyahay xoreynta deegaanada Al-Shabaab haysata, iyadoo ay jirto guux ka ku aadan in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Al-Shabaab ay haystaan ay shuruud adag ku dhigayaan inuu madaxweyne soo socdo ee galmudug awood u leeyahay inuu deegaanadooda xoreeyo, islamarkaasina oo halkaasi ka eriyo. waxaa la filayaa in bisha Janaayo gudaheeda lagu soo gabagabeeyo doorashada galmudug guud ahaan, waxaana jira musharixiin aad loo hadal haayo oo tartan adag
ku dhaxmari doono halkaasi sida musharax ee general Tuuryare oo aqoon duruqsan u leh dhaqanka amniga isla markaana ah musharaxa al-shabaab ka saari karo deegaanada laga haysto Galmudug Cabdiraxmaan Odawa oo ah musharax taagan Galmudug horeyna qayb uga ahaa dhismihii Galmudug Axmed Qoorqoor oo ay dowladda wadato iyo kuwa kale isla markaasina aad u fududan waxaa ka mid ah guutaale oo asna xisbiyada mucaaradka ka mid ah waxyaabaha doorashada ay ugu badalan tahay doorashooyinkii ka horreeyay waxaa ka mid ah in general Tuuryare oo ah musharax kasoo jeedo deegaanada ceel dheere iyo Galcad oo ka mid yahay musharaxiinta ugu muhiimsan ee taagan xilka madaxweynenimada ee Galmudug arrinkaasi oo muujinaya Galmudug ka duwan tii hore oo furan ayaa lagu yiri si kastaba ha ahaatee arrintaas ayaa la rajaynayaa inay guul ku soo dhamaato halkaa naga daawanaysaan waa calaamada media fadlan nala joog oo daawar bixinadeen. Haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd aan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.